ilaahayga subxaanahu wa tacaala ay nabad noogu leeyahay noogu dhameeyay ilaahayga dalkayga gacanta ku soo celiyay ilaahay nabad na siiyay ilaahay abaarta naga saaray alxamdulillaah ala kulli shay keeska si ilaahay ugu mahadnaqayna waxaan ku faraxsanahay doorashada si fiican noogu bilaabatay insha allah tacaala si nabad noogu dhamaan doonta insha allah tacaala isbeddelna iman doona dadku wuxuu kala doonaya maanta qabyaalad musumaasaq sicir berer caafimaad la'aan dawo la'aan ictiraaf la'aan midnimo la'aan iyo kitaabka ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnaha rasuulka iyo caafimaad walaalnimo ictiraaf barwaaqo waxbarasho dal ummaddiisa u adeega oo loo soo haajin looga haajinay buu maanta kala dooranayaa talada ilaahay baa anagu saaran anagii professor abiyan annaga insha allahu tacaala helna dalkan isbeddel ka keenina soomaalo dhanna magaceeda soo celina soomaalo dhanna hagaajina biidnillahi kariim musharax haddii aad la xidhiidhay guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka qaab noocii ka socotaa cod bixinta doorashooyinka waxa qura ee dhibaata waxa weeye nimanka wadana iyo kulmiye uu taageeraya lacag bay sitaan waxa la kaararkii dadka ka iibsanayaan waxa la leeyahay way jarjarayaan si aan loogu meelaha loogu xoog badan yahay laakiin de ilaahay subxaanahu wuxuu qoray ma bedeli karaan sida kale nidaam fiican baa u socda laakiin labada xusbi waxay ku tashadeen sidii doon si habka doonaba inay ku soo baxaan laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahay kama xoog badnaanayaan waanu ku kalsoonahay ilaahay xasbanallahu wa ni'mal wakiil xasbanallahu wa ni'mal wakiil xasbanallahu wa ni'mal wakiil ugu dambeyn shacabiga somaliland maxay tahay farinta saa waxa lay maanta idinka gacanta ku haysta taladii halka maanta isdhigtaan ayaa oli doontaa insha allahu tacaala waxaa ilaahay ka baryaya inaa meel fiican isdhigtaan oo anagiyo abiyan professor abiyan noo codaysaan anagu balan waxaan isku qaadnay inaanu kitaabka ilaahay iyo sunnaha rasuul maahay wax kale isku hogaamin oonu cadaadiinkana balan isku qaadna insha allahu